جددوا يا شباب عزمكم بالكتاب واقرؤوا آيه. dareenka labaad oo muhiimka ah waa aafada ka dhacday galbeedka waa duufaanada iyo dabaylaha ka dhacay weeyii dabcan xukuumaddu dadaal bay samaysay waana ka muuqdaa laakiin waxaan dareemaynaa dadaalkii shacabka iyo dareenkii duufaanada dadkii rogay ee ummadihii halaagay ee xoolihii tageen ee dhulku isbedelay aynaan hore u arag wali ma arkina dhaqdhaqaaq shacabka ah dhaqaaquna wuxuu ku yimaadaa in la isdoondoonto haddaan la isdoondoonan dhaqaaqu iman maayo ma waxay nala tahay inagoo sooman oo guryaheennii fadhina oo hoygeennii fadhina in qayb walaalihii ka mid yihiina ay dibadda taagan yihiin oo ay xoolo la'aan yihiin oo ay barakaceen oo ay bilaa gurye yihiin oo ay rabadaan ay ku jiraan ma waxay nala tahay dareenka inaan ku soo toosno ku soo kacno mee wixii haddaynu ka hadlayna lahaa nabigu alayhi salaam wuxuu jamciyey cuntada iyo wadabixinta iyo soomka ayuu markaa jamciyey saa daraadeed haddaynan is abaabulin waxay ahayd xagga xukuumadda lafteeda inuu dareen ka yimaado oo ay waxgaradka iskugu yeedho waana ka filaynaa waan ka sugaynaa haddaynan is abaabulin oo aynaan dareenka aynaan yeelanin waxa weeyaan gaabis baa nagu dhacaya xuquuqda islaamnimada ayaynu meel kaga dhacayna iyo jaarnimadii wada dhalashada saa daraadeed war dareenka insha Allah cid un bay kicin doonaaye dareenkaasi oo degdega aynu yeelano waayo wax yar oo la isku geegeeyo yaa wax tara ummad hagaajiya ummad toosiya wax u qabta waan dareensanahay waa soom afurka aad afuriso $10 bixiso $100 bixiso $1 bixiso waayo 10,000 bixiso 1,000 aad bixiso xaga sare ma tagi mayno aad bixiso wax badan bay taraysaa wax badan ayay taraysaa biidnilaahi alkariim hal doorku aynu kacna arinta lafteeda dareenkan aanu yeelano Allah aynu ka baqno Allah aynu noqono